بسم الله الرحمن الرحيم معي هو عبد الله حسين محمود وكان صومالي ضع إن بدن حنوسناي عذر كان الرفاع لجهلي كحنوسن إلا قريب صدم ودور كي وياك كلغة كسمن مركا أن عفانت كدر هذا يسوى نواس دبعت ذلك كسوق دبعت صباح يسوق رتدين عقب طا أن دبر كعولة ما يشرب كركيزة وبريش رأي واحد يقول لسه مجال قيابة كمذا aan isbeddelad gudnaa caafimaad taaban ku yeelan laakin waxa isbeddelan ku yaray marka xaalkay waa nuucas waxaan leeyahayna aan waddanka wax la kaama qaba kale ee leeyahay dokumenta caafimaadka dibadda aan u dirsaday ee leeyahay wax qaba dibadda ayaa lagu sameyn karaa ma qasnaa xanuunkan aad la jiifta sirta wallahi xanuunkan adiga 2014 ka weey ka dambeeyay sirta aan la jiifa ee muxuu yahay marka waxa aad adigu gurgay aad dalbanayso bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa garan TV-ga dalka sagaal waxa ka dalbanaysa Soomaaliyeed ee daawanaysa oo muxsinanta iyo muxsanadka waxaan ku codsanayaa inay garab iyo gurmad ayaan ku codsanayaa maadaama la yiri bukaan kaga dib u dhac looga qaba kara meesha laga soo xiray lamarkayga furu waa 5/3/2/3 Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta